gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta dhismaha qadiimiga ee siciid barkash oo ka mid ahaa xarumihii taariikhiga ah ee degmada shangaaniya gobolka banaadir xaruntan oo uu gacanta ku hinjiray boqorkii siciid barkash ee reer shangaani ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya in dad gaar ah ay gacanta u gashay hase ahaatee maamulka dowladda hoose xamar ayaa sheegay inay gacanta ku hayn xaruntaas islamarkaana ay ka warqabaan iyagoo sheegay in taariikh muhiima ay u tahay dadka ku dhaqan gobolka banaadir qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmooyinka shangaani xamarweyne ayaa ka hadlay muhiimadda ay dadka gobolka banaadir u leedahay xaruntan runtu wax waaye waxaan u soo gaarnay waa ilaah mahdiis 74 jir ahayn ilaah waan ku mahadinaya waxaan usoo gaaray runtii meesha hadda cubuubba inay tahay in dowladda laga xukumi jiray marka dambe ee gobolka banaadir la wareegay dowladda hoose ma laga wareegay runtii kadib la burburiyey alxamdulilah maanta waan ku faraxsanahay in ilaalintaas ay ka mid tahay maanta wareejintanta la wareejinayay aysan u noqonin dhul gaar loo qaato kuusoo gudbin doonaa sawirkii hore originalka ahaa inuu meeshaan ahaa jardiin yar meel biyo leh ilaa 20 meter umaleyna inay barxadu baabuurtu ku jiray jirin yahay inaysan noqon meeshaan meel dhismo gaar ah is u bedela naqshadii hore iyo wejigii hore gudoomiyaha magaalo oo ta taariikh mati tutulogeeda u yaala si ilaahay garabkiisa agalo marka taariikh mati jeex mati gogo'day kala dhidhig matay kala titifantay inastotolo asaga hooshiisa waay gudoomiyaha degmada shangaani aweys sheekh maxamed amiin iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka banaadir cumar cali cabdi ayaa sheegay in xaruntan ay gacanta ku hayaan maamulka dowladda hoose xamar dhismahan aan maanta ku sugannahay oo ilaahay uu waafajiyey alxamdulilah gudoomiyaha gobolka banaadir maayarka duqa magaalada in uu ka dhiidhiyey ama uu u muujiyey dareenka ay ka qabeen bulshada soomaaliyeed khaasatan labada beelood ee ku kala sugan shangaani iyo xamarweyne oo ka soo galay tuhun ku saabsanaa in meeshaan hadda ku sugannahay la boobaayo ama la dhacaayo taasoo uu u muujiyey dareenkiisa ah in meeshaan ay tahay meel la xifdinaayo wareejinta derbigan lagu sameeyeyna lagu ilaalinaayo ama lagu keergareynaayo halkan waxaan gacanta ku hayso dowladda hoose waxaa dhisoysa dowladda hoose shaqaalaha jooga waa howlaha guud baabuurka ka shaqeeyey wuxuu ahaa cagafti dowladda hoose waxaan ugu talagalnay inaan xanaaneyno waxaan ugu talagalnay inaan ka warqabno waa meel alkoliistayaasha joogi jireen waa meel dadka tuugada ah ay soo geli jireen annaguna waxaan ugu talagalnay maadaama dowladda hoose ay ku dhegan tahay halkanna ay wasaaraddii tahay in ay noqoto meel aan la soo gelin gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish runtii in meesha ay dayacan tahay oo ay burbursan tahay oo goob cad ay iska taho qashiga lagu shubo kama turjumayso meel dowladdu leedahay inay tahay laakiin haddii meeshu ay sidaan oo kale wareegsan tahay ay xafidan tahay yacni cid kasta oo damci lahaydna yacni digniin ay u tahay isla markaas yacni waa adeeg bulsho oo dowladdu ay gacanta ku hayso oo dib u soo noqday marka sidaas ayaan ugu dadaalaynaa haddii rabbi idmo waxdeenna dhismaha ama farsamada dowladda hoose ayaa hadda gacanta ku haysa kuwa kalena runtii noo dhistay kuwa hadda cusub oo weli aan la dhisinna aan doonayno inay noo dhisaan biidni illaah dadaalkooda waa uga mahadcelinaynaa maxamed cabdinaasir ayaan leh universal tv muqdisho